Salaada Maghrib kadib ayay ka anbaxayaan halkan oo ah taliska qaybta booliska gobolka Nugaal si ay u gutaan waajibaadka saaran. Ciidankan waxa hor kacay taliyaha howlgelinta ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland iyagoo ka howlgali doona ilaa iyo 6 goobood oo magaalada ah. Gaadiidkan waxa uu ka mid yahay agabkii la siiyay ciidamada markii ay tababarka soo dhameysteen. Ciidanka taraafikada oo ah dufcadii koobaad waxana lagu tababaray shuruucda ay ku shaqeyn lahaayeen. 23 sano oo Puntland ay jirsatay waa markii ugu horeysay gabdho ay qortaan shaqada taraafikada. Mura Cabdi Saciid waxay qaadatay tababar kala duwan oo shuruucda nabadgelyada wadooyinka ah, waxayna ka mid ahayd 4 Julaay dufcadii koobaad ee tababarka lagu soo xiray Garoowe. Halkan oo ah suuqa Inji waa goobta ugu saxmada badan gaadiidka dadweynaha. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Puntland mudooyinka u dambeeyay waxaa lagu sameeyay isbedello. Sidoo kale ciidamada waxaa ku soo biiray haween da'yar kuwaas oo kaalin mugle ka qaadanaya kala hagida gaadiidka iyo waliba isu socodka magaalada. Waan ku faraxsanahay shaqadayada. Wallahi run ahaantii moral waa haynaa dalka iyo dadkan oo u adeegnaa waana u shaqeynaynaa. Waxaan baranay gaadiidsiyada, waxaan baranay shuruucyada, waxaan baranay wallahi waxyaalo badan baa baranay run ahaanti. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay in dadkayga iyo dalkayga u adeego. Ugaas Cabdullaahi Xasan waa taliyaha howlgelinta ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Puntland. Fariintan ayuu u diray darawalada gaadiidka. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa bulshooyinka gaadiidka isticmaasha. Waxa weeye qof walba ha isku dayo si ugu hoggaansanaada shuruucda socodka gaadiidka, ugana shaqeyn lahaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Annagoo had iyo habeen waxaan u taagannahay inaad waddo wanaagsan heshaan, waddo bilaa culays heshaan oo nadiif ah. Idinkuna waxaan rabaa sidaan u shaqeyna si la mid ah inaad ciidanka nabadgelyada wadooyinka una soo dhaweysaan, ugana shaqeysaan, uguna fududeysaan. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland qaybna ka ah booliiska waxay ahaayeen mudooyinka u dambeeyay kuwa kaalintooda ay aad u hooseysay, balse tan iyo aasaaskii Puntland iyo dowladihii kala duwanaa ee soo maray ciidamadan waxay ku shaqeynayeen marxalado kala duwan iyagoo aan heli jirin xuquuqdii aasaasiga ah sida mushaharka ay lahaayeen, tababaro kor loogu qaado xirfadooda, iyo weliba agab ay ku shaqeeyaan si ay u ilaaliyaan shuruucda wadamarista. Inkastoo ciidamadan ay ku jiraan tira kooban oo u soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray lehna khibrad ku filan. Hadaba maxaa iska bedelay ciidamada taraafikada? Taraafikadu maanta xaaladda ku jirto 100% meeshii ugu fiicnayd bay marsaa. Awoodna waxay u leedahay goob walba iyo shaqo walba loo diray inay ka jawaabto. Waxa weeye ciidamada ama guud ahaan ciidanka booliska oo dhan Puntland baa waxa weeye laga shaqeeyay si ay bulshadooda u ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda iyo wax allaale wixii xadgudub ku ah say uga howlgali lahaayeen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka oo soo bata, kaasoo keena dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaare hantiyeed. Sidoo kale ciidamadan waxay yihiin kuwa ilaaliya shuruucda kala hagida gaadiidka wadooyinka. Xasan Aykal, Universal TV, Garoowe. Thank you.